بسم الله والحمد لله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين. وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكم موحى وهذا الدولة دونست أن وضل حين قفكم وحضونا isagoo aan dariiq sharciye marayn iyo dhibaatada ay ku leedahay wadamada muslimiinta. Waxaynu ognahay 1439 sannadood baa laga joogaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida uu ku hogaamiyey kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. wuxuu nebigu u yimid mujtamac ka xoogga weyn ee tirada badan leh ee lacagta badan leh, wax walba isagu uu qaato. waman lam yajid can xawdihi bisilaaxi yuhaddamu waman laa yadlim innaasa yudlamu, ninka aan darkiisa iyo ceelka xoog ku ilaashan waa laga duwinayaa, ninka aan dadka dulmiyin ee aan dadka waxooda ku ridan ee isagu aan ummadda xoog ku haysanna isaga ayaa la dulmiyey. taas waxay ahayd mantiqii iyo qaacidadii alcasru ljaahili nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la dagaalamay buu ahaa. oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigay bulsho muslima oo wax wada leh, mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wataraaxumihim watacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. tusaalaha mu'miniintu waxa weeye waa sidii jir keliya, hadday xubni xanuunsato jirka intiisa kalena waa la soo jeedaa, xumada ayuu kula soo jeeday. mujtamaca noocaasa ayuu rasuulku abuuray calayhi salaatu wasalaam. nin aad u caalimo oo khayr badan oo hindiya oo abulxasan cala alxasan alnadawi oo ah culummada dhifta ah ee rabbaaniyiinta ah ee fahmay kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aqoonta dunidana ilaahay siiyey, gaalana waxay tahay muslimiinta u sheegay, ayaa 1945 kitaab buu qoray. maanta marka aad akhrido ka warramaya waxa maanta dhacay. wahada maa yusamaa maada khasira alcaalam biinxidaad lilmuslimiin, inuu rabbaani ahaa waxaad ku garanaysaa. gadar buu yimid budaymka dhowr sannadood laga joogo sheekha loo yaqaano alcallaama doctor yuusuf alqardaawi ayaa ku qaabilay madaarka. dabeetu waxa uu doonayay inuu u geeyo boqorka gadar buu waqtigaa doonayay inuu geeyo, si uu uga qaado ilaa dhowr milyan oo dollar. waayo wuxuu hayaa mu'asasad cilmiya oo runtii hindiya ku taalla oo u gargaarta kitaabka iyo sunnaha iyo dacwadda u gargaarta. waxa uu ku yidhi umaan iman inaan boqorka la kulmo. aad baad sheekh u mahadsantahay, lacagtiisa iyo malaayiinkiisa iyo tiradiisa iyo waxa ilaahay siiya iska istaguun, laakiin waxaan u yimid inaan la taliyo culimmada meesha joogtee iyaga uun ii ballamay, buu yidhi abulxasan cala alxasan alnadawi. idan waxaan uga jeedaa maanta maxaa ka jira caalam alislaam. 70 dowladood ee degan 7 meelood baa dunida la iskaga gudbaa, 6 bay muslimiintu degan yihiin. sourciska dunida la ysku haysto waxaan energiga laga sameeyo 56% waxay yaallaan wadamada muslimiinta. dunidu sida ay u dhan tahay 27% baa la beeraa,
sideed iyo konton muslimiinta degan meelaha la beero ee equatorisku ay ka mid yihiin iyo meelaha xilliyada oo dhan roobka uu ku badan yahay. Haddana maanta maxaa ka jira calaamulislaam? Suuriya lagu kala tegay iyadoo in ka badan 300 oo sannadood laga shaqaynayay. Dad baa haysta burburinta Suuriya in shalay ay bilaabanto. Sababta loo isticmaalayna maxay tahay markii Suuriya la burburinayay? Waa khudbadeena waxa ay maanta ku saabsan tahay. Ciraaq baa la dumiyey oo ardu raafideyn ah oo nin caalima oo muslima oo culimaa ahlu sunna waljamaaca oo ka mid ah boqolka caalim ee muslimiintu ay isla ogol yihiin ee aan dhinac ka rarnayn, nin aan baqdaad iyo basra iyo kuufa aan istaagin oo aan cilmiga ka fidin aanu jirin. Waxaa lagu kala tegay يمن الحكمة يمان والإيمان يمان حكمة هدي جرتو يمن بيت الله إيمان هدو جرنا يمن بويا لا بولي النبي عليه الصلاة والسلام وهي أصالة العرب وصوشي عربات ماله أي كدن بيسي وي أرض اليمن. سبحان الله وحا صوردن iyadoo gaaladu ay ka dambeysay haddana waxaa loo isticmaalay khudbada maanta aynu ka hadlayno oo ah cid wax doonaysa oo haddii aan waxa waayo yaanay waxba iga dambeynin u isticmaasha marxalada kala guurka. Wahada ma yusamaa at-tamac al-madmuum, waa doonista aan wada sharciga lahayn. In badan baynu ka saadaalinay Sacuudi Arabiya iyadoo waxa maanta jira aanay jirin khudbadaheennii haddaad dib ugu noqoto. Maxaa ku soo socda Sacuudi Arabiya isagoo aanu Maxamed bin Salmaan ibnu Cabdilcasiis inanka 30 jirka ah ee aa ogtihiin dhaqdhaqaaqyada uu maanta ka sameynayo Bariga Dhexe oo dooniyo maalmo iyo bilo inuu dunida oo dhan wax kaga bedelo isagoo muslimiinta ka bilaabaya. Subxaanallah, lixdan caalim uu xidhay 2 biloodkood wiigan gudihiisana in ka badan dhowr iyo 60 kala badhi yihiin umaradii ibnu Cabdilcasiis, intaasoo ru'asaaul a'maal. Lawlaa anna qawmaka حديث عهد لهدمت الكعبة ولبنيتها على قواعد إبراهيم. اسبدلك وحكيمة دا هوستا وحنكيمة دا عقلية حكمة مرك أمد الدولي إن اسبدل لغو صبيل وحين وارك إن نائمة كبد الله بلود قده هذا نكي لغة قاضي ولي العهد إساقو عقاها كدو كني أيين واركين. سبحان الله، مدحا كعمها طبيعة عقهنا كلهم هذه. سبحان الله، وصفقة دي أقوب بضنين أكد عضاء المملكة العربية السعودية أي وداغان لنك كروكا جي تراب لا يلاحظه وحتى بريت الكوانو كل السعود لكن يسوقوا كلية يين كاير محمد بن سلمان لله. سبحان الله، وبقر من حرمك وجعلناه حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء. وحانك لنا حرم آمنة الله سود في يوم من أوردن من أستراليا لغا كانوا أي أفريلا تنسى عدود كدوه لغو كان حرم كدوه من الدنيا كبحة meeshay doonaanha ka baxaale waan xarabka oodini ma jiro. Wahaada akhbarahu alxaqu fii kitaabi, ilaahay baa ka warramay. Idan waxaa naga socdaa
waxaan ku warramaynaa laba damac baa jira. Mid waa ka sharciga Ilaahay Qur'aanka ku sheegay ee Ilaahay leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam marka uu ka warramayo walladii adma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din ee bawaaka aan rajaynayo inuu ii dambi dhaafo ee aan damacaasi ugu jira buu yiri Nabiyullaahi Ibraahim yawm ad-din maalinta yawm al-qiyaama kafkii iga dhacay ayaa waxa damac igaga jira in Ilaahay iga dhaafo ayuu yiri Nabiyullaahi Ibraahim damac kale Ilaahay ba Qur'aanka kaga warramay fatajaafa junuubuhum min al-madaaji يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون دينعيدودي با كفوغادي هرددي ايا الهيدي ايودو سببتو اي تهي يدعون ربهم الهي بي بريان هبي نمدي خوفا ايغو كبقني عذاب كيسا وطمعا iyaga oo damcaya ama rajaynaya naxariista Ilaahay subhaanahu wa ta'aala kaasi waa damaca sharciga ah inaad xaq u dadaasho inaad jannada rajayso inaad habeen iyo maalin khayrka u socoto adigoo jannada oo halka ugu dambeysa ah iyo raali ahaanshaha Ilaahay subhaanahu wa ta'aala rajaynaya waxa jira damac dadka dunida kaasina waa kamaanta aynu ku hadlayno ummaduhu dunida qofka ayuu dumiya muassasaadka ayuu dumiya damacaasi waa damaca kooxi ay qaadato ala xisaabi umma wa ala xisaabi aakhirin ama damaca qof qaato isagoo doonaya inta kale inuu dibadda u wada tuuro ad-damacu ta'alluqu al-bali bi-shay'i min ghayri taqaddumin bi-sababillah damaca ay diidaynaa ee ummadaha dunida waxa weeye adigoo shay iskaga dhaga adigoo aan sababteedii lahayn waa inaan maal qabeen ka noqdo sanadkan ummada gudaheed waa inaan noqdo maxay madaxweynaha anigu keligeen noqdo waa inaan noqdo qofka ugu cilmiga badan leh sanadkan gudihiisa biduuni ay sab shebi kaaga dhageysa aanad wadadeedii haynin ayay culimadu yiraahdeen وقال بعضهم الطمع الذل ينشأ من الحرص والبضالة والجهل بحكمة حكمة البالي وهو سين كدلتا قفك او يعني وحون اسك جعلاده ايي علمادو يلاهدين سبحان الله marka ilaahay qalbiga kumadoobeynay marka ilaahay wadada ka leexinayo subhanallah waxaad ku meereysanaysaa waxyaalaha sokey ee qofka bini aadamkii uu ku lugo idan wardamaca aan wadada lahayn ummadaha laga dahay waxay naga dhaxeeyaa islaamku saddex waa wada leedihiin cid sheegan kartaa ma jirto subxaanallah dhulka waa wada leedihiin idinka dhexeeya daaqa waa wada leedihiin idinka dhexeeya dabka waa wada leedihiin waa energiga waxa loo yaqaano subxaanallah imika hadii dowlad adag oo toosani ay dhalato wasatajii wareebanaysa waa in dabka energiga dowladdu ay gacanta ku haysaa waayo si ilmaha bakhtiyeeya iyo ka koonaha jooga iyo ka allahu sallallahu calaa sayyidina maxamed buulka ku jira iyo ka daaraha dhaadheer ee lacagta badan haystaa si siman ay ugu helaan in ay ku noolaadaan noloshu energy la'aanteed ma ay shaqaynayso ayaa ka mid waxa keenaysa dowlad adag oo toosani ay dhalato dadka qaar baa u haysta in dhulka ay keligood yeelan doono 4 milyan iyo bad dalkan ku abuuran iyo ka dhalan doono iyo ka dhalan doono iyo ka sii dhalan doono qof walba xaq wuxuu u leeyahay meel inuu helo
وكل هذا ظل الكيلات كله. ليس هذا في العقل البشري. كو هذا الرجال ذي نبي الدنيا هايستا. سبحان الله. مر الله لي مرك أطلب تبدل أذوح كقمان يسوع توصل الله وسيم. وهكذا حين تاي أذى وحقبتك. إن قلنا ذل كين ولا قيمي. قف والبصدح بقول أو متر أو سكوير أو سوى حقاقي إلا كم حي سبحان الله تريد أن أمرك الله يقول لك أن الله إنها آدية بوك لبدين سبحان الله محا أبارتي نبوك اللي فعل هل كاكبلو مساجدك أي نفر لنا إلا حد كي توبية أي نل الله إنها يوأوذية هل كاكبلا أبو إلا إيا اللهم صل على سيدنا محمد بدل لغاره ما لا دستك توقف بين آدمي أنا شيئا نمج هل قال قبل أبوك البيت أفرت جهة ملك استوى عضو كعضو ما المسلمين تأليهن ضدك إلى هي كأبوري مش إحور لقتضى إن لشود بقول كي بس قاشن أي ميج إحورها كل سنة هاي سبحان الله ما الحورها سأليهن ودلك إلهي إذا كنت حي أو أي تجار مشي نف والله جنع جوية قاركود حبت بالغول فتان نف هدو ميلها قاركود كجود أو ديرون يستوي يستوي أو حلا لي أو حكب حياة أنا يشرين أيا نف قاسي حبت الله بالغول وحلا أبارتك يني حوله باش كتوني سيد أصارت قاركود أي تلمامي سو أو سحابي إريية أي رسولك أسوك لي سبحان الله يا رسول الله لك سواك بري وحبي مصي ويقش قيستا نوك لبح يا رسول الله كسحابي قينا نبي عليه الصلاة والسلام بحق طبقك قوة إلى هيسي محيطها حيوانك انت لك اوركا امجيلا امديبيغا المهير صدح شركا مشن شركا امتوان شركا وكحينيو اينكو مقرتي اديك سنينو الى هي نوسخ ري سبحان الله رسولك ربي عليه الصلاه والسلام اوركي نبي عليه الصلاه والسلام هشيس مو وكلا قري نكير والله هدلي وحلواتي غاركي ورنيف قاسي كل شقي سنة كيوح حب لي هيسي إن جرى أبارها كو حقة حولها سدول كيلو ديد مال والبكوحي أما رير وشكتي أما قف وشكتي دول كيلا يوم يعني مقاتل وهذا هو الطمع المدموم والطمع أمدونيست أو الضد الحين أي كم تايوحة أي نكاظم رسولك عليه الصلاة والسلام سيدا حديث بدل أي تلمانتي وحال دور رسي إن انتاس ودهب لصي حديث صحيح سيدا كنت وحاو كدور بذي إنو كمد نقضه صحابتي سمد أن لقد حسوه وأن كدر كيسو كسورنين وأن مظهر كيسو كدح سورنين واللهم صل على سيدنا محمد وحم بن آدم قطتك كلاو كقم وقضاء آل الله ومرك قفصو إسلام وإلى هذا أيكم محمد لك عصبي ماذا وحورنشري كنبا محمد أبو ورنشري سيو الله النبي عليه الصلاة والسلام طمعوا هدان لتشوتين وطمياش ولك ومدها التميوي أدر مقع يا بحية مدحن مذا يا بحية وحاصور لني سمدي كقري وهذا لا شك في ذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه انت بضل محان عمر السوقات خلافة الإسلام كوحيا هي 6 سنة طبان سنة دي اللح بلود أو أها عصرقي وقدها بسنة إسلام كأو إسلام كل الدنيا أوردن وقعنت كل شيء صحابة أوردن نأي مدى سنائين أو مل أي أود شيء دين
buu ahaa waqtigii cumar bin khataab radiallahu canhu. Dadkii iimaanka lahaa, dadkii noloshan wax ku soo kordhiyey ee gaalo iyo islaamba ka yaabiyey oo uu ahaa amiirulmu'miniina cumar. ana lastu bikhab'in walakina alkhab'a laa yakhda'uni. taariikhdu cumar ka tegey maxaa ka mid ahaa markuu muslimiinta u ila bixinayay hoggaankiisu wuxuu yahay ana lastu bikhaa'in, ma ihi mid idin khiyaamaynaya, walaakina alkhaa'ina laa yakhda'unii, laakiin waxaan idinku darayaa mid doonay ummadda inuu fooftaan habaabiyana ka meel ku musbaara ayaan ahay, buu yihi cumar bin khataab radiallahu canhu. idan waxay noo baahan nahay digtooni badan xaaladaha kala guurka, guurguuritaanka ummadda la rarayo ee la doonayo in wax loo soo kordhiyo inaanay noqon 2-4 iyo 6-8 oo adigoo isla wax kordhi laba markaad 4 ka jarto, macnaheedu waxa weeye adoo -2 deficit ku jira iska daa waxaad soo kordhiso. macnaheedu waxa weeye marka aad tallaabo qaadayso waa inaad taqaano maa yusamaa al-awlawiyaat, maxaa maanta habboon ee aan berri habboonayn. wahaada maa yusamaa al-istraatiijiya allatii yatafakkaru biha ashakhsu dakiyi lfadin, waxa weeye waa aragtida dheer ee uu wax ku eegayo qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala garashada siiyo. mu'minku ma aha nin seexday oo wax la kala bacaashayay iyo wax ku xeeran iyo waxa soo socda iyo waxa ku xeeran aan ogeyn maaha mu'minku wey. markaad ummad hogaaminayso ee doonaysa inaad maamusho waa inaad dadkaaga kala taqaano wey. waxaan idin leeyahay war dad yar baa tihiin guud ahaan Soomaaliland oo dhamanka adoo dhibic wey Soomaaliland warafkiina haysta dad kuma kala tegay. berigii 1994 baa nin u tegay eltereri dul taagan meelaheenna kamay fogay, waxaa ku war ka daawaa la heshiinaya ma shaqaynaysaa kuwarta. sooner or later haddii muddada ay dhaaftayn la heshiin waayo dib waxba ay weydiin baa ku idinka. waxaan uga jeedaa dadkani waa dad mida, waa dad kooban, waa dad yar, innagu kii soo baxayba waynu raacayn. laana waxa weeye ma aha sidii aynu doonaynay, sidaynu doonaynay 1,000 qof, 10 kun oo qof, 5 kun oo qof oo dad difa diin, aqoon, karti ayaynu leenahay, laakiin kuwaas waa alkhalaaya naa'ima. maanta waxaynu u badannahay qawqaa'iyiin, ma kala naqaano waxa weeye xagga aynu u guurayno iyo meesha aynu ka guurayno. marka doorashadu maxay tahay? waa laga maarmi waayey wey maanta. ee maanta waxaynu samayn lahayn intaynu isu tagaano waqbadeenna ayay noolin lahayn hebel baa ummadda ugu wanaagsani ha hogaamiyo iyadoo dadka wanaagsan ay meel iskugu wada tegin. war hablaha iyo caruurteena iyo dadkeena aynu jecelnahay min samaraati fu'aadina af xumada ka ilaaliya. berritoole waa 2 cisha ka hadhay, qaylada ha la yareeyo, dhibaatada ha la yareeyo, hadalka turxaanka leh waxaana sheegaysaan waxa maanta twitterka iyo youtubeka ku jira waxaasoo dhani innagii maaha, shaydaanku waa ayo. man shaydaan man yantasib waa ayo ninka doonaya maanta inuu shaydaan un isba sheegto, ama adeer cilmi ha yeesho, ama af ha yeesho, ama hanti ha yeesho. waa ayo ninka jecel anigu waxaan ahay usrada shaydaanka. waxallaaliyo waxaa af xumaa arkaysaa, waxallaaliyo waxaa ah isku dir arkaysaa, waxallaaliyo waxaa wax aanaynaan geyin ummadda Soomaaliland oo dhani aanay geyin ah waa shaqadii shaydaanka wey. waana runtii systems maanta nimanka dunida haystaa ay ugu talagaleen wadamada muslimiinta ah ee waxa ay ku hadlayaan iyo qaabka ay u hadlayaan iyo waqtiga ay hadlayaan nusuustu inoo tilmaantay wada weydaarsan weeye subxaana allah walciyaadu billah. idinka iga wada aqoon badan oo maanta dee og waxaa internetka iyo youtubeka iyo dee twitterka iyo
aaladka nimanka dunida haysta ay samaysteen maalin walba waxaa laynoo soo gelinaya waxay dadku ku kala tagaan oo mustanaaca oo nin laga dhex hadlayo oo shaydaankii oo rasmiga ka dhex hadlayo wuxuu doono ku hadlo ama qabaa-in la hadlayo ama dee halmdoorka ummadda uu la hadlayo subxaana allah walciyaadu billaah kuwaana sharkooda ilaahay ahay naga qabto sharkooda ilaahay ahay naga qabto kelmadeeda ugu dambaysa maxayt warsanaad duuqdaasi waxaa soo baxaya waa qof hargeysoo dhan ima soo baxayso waxaa soo baxaya waa qof reeroo dhan ima soo baxay waxaa soo baxaya waa qof hargeysoo dhan ima soo baxayso waxaa soo baxaya waa qof reeroo dhan ima soo baxay waxaa soo baxaya waa qof xisbi oo dhan ima soo baxay waa hada laa shaka fii daali xisbiyadii hore iyo wixii aynu aragnay raggii ku tabacay gidaaraday ku bakhtiyeen qaarkood nin uunbaa soo baxay waxaan idiin sheegayaa salaaduuqda ciidamada la shaqeeya doonigaynu wada saarannahay qofka doonaya inuu safka kharibo ama runtii wax weeye kaadharka iyo mashaakilka wax allaaliya wixii doorashada ku xeeran wax yeelaya innagoo wada jira oo kuyuuga dadku ay ku wada jiraan oo xisbiyadii dadku ay yihiin gacan biraha lagu wada qabto qofkaas lanoo kaasi cidna uuma danaynayo police stationka in laysku dilo qofka wadaa cidnaadan u danayn maayo midna waan idiin sheegay hubkeni miyaa la warmiyey maya ciidamada technikadii unbaynu u dhibin nin walba qurigiisii guriga ayuu ku haysta walciyaadu billaah marka waxa weeye fitnadu alfitnatu naa'ima lacna allaahu man istayqadaha waxaanu dadka kula talinaynaa ciidamada in lala shaqeeyo waxaanu dadka kula talinaynaa commissionka in lala shaqeeyo waxaanu dadka kula talinaynaa dadka howlwadeennada ah ee doorashada ku mashquulsan inaynu isba bartaagno baraka allahu fiikum waa ogtihin doorashadii waxaa ka hadhay laba cisho horta waa saacatu lijaaba ilaahay waxaanu ku barinay ka dalka iyo diinta u khayrla inaad noo soo saarto ilaahow adigaa wax doora adigaa yaqaana adigaa wax badan oo badan og oo bani aadamku aanu ogeyn ilaahay waxaad noo doortaa diinta iyo dalka iyo dadka kii u khayrla ilaahu noo doorta maanta waxaynu bixinaynaa jaaisada masaajidka oo muddadii mar la bixiyo oo lagu bixiyo qofka kartidiisa toosnidiisa waxa uu xaafadda kusoo kordhiyey iyo geygan aynu ku noolnahay dhammaanteeda somalilan marka maanta waxaa la siinaya idanka la yidhaahdo mustafa naasir ibraahim oo xaafida oo dugsiga sare ku jira oo dadka masaajidka ka shaqeeya allahuma salli calaa sayidina muxamedin ee shanta wakhtiba ku tukada ee inta badan masaajidka ku qaata wakhtigiisa qur-aankana xifdisan oo runtii ah dadka masaajidka ka shaqeeya imaamku marka uu maqan yahayna isagu salaadaha oo dhan tukiya kuwa la midkii waa kuwa habeenkiisoo hooyashadooda laga warwarayo amaba gidaarada fadhiya da'diisa marka loo eego markaas ay dadku ugu daydaan waxaa la siinayaa 1,500,000 oo runtii soomaalilana insha allahu tacaala oo u dhiganta $500,000 wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu